ra-iisul wasaareha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdibarre ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gegidda diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho kadib safar qaati saddex i toban maalmood oo uu ku joogay boqortooyada sacuudi carabiya isagoo halkaasi ku gudanayay cumrada wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare xamse cabdibarre ayaa gegidda diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya xubno ka tirsan golaha wasiirada mas-uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa imaanshaha muqdisho kadib waxa uu tilmaamay in sanadkan uu noqon doono mid ay dadka iyo dowlada soomaaliyeed muddo kooban gudahooda dalka ay ula wareegi doonaan isla markaana uga saari doonaan kooxda al-shabaab isagoo carabka ku dhuftay in soomaaliya ay u tallaabsan doonto guulo kale oo wax ku ol ag kuwaas oo dhammaystiraya xanaanka iyo horusacadka dowladnimada soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka iyo kafaa-iideysiga khayraadka dalka ha yeeshee dib so u soo laabashada wasiirka koowaad ee xukuumadda xamse cabdibarre ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu socday guux ku aadan mooshin laga wado ra-yisal wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ay u sacbogaraacayaan sidii xilka loga xayuubin lahaa ra-isal wasaare xamse cabdibarre hase yeeshee soo dhoweynta ra-yisal wasaaraha oo ay ka qayb qaateen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa muujinaya bandhig uu ku muujinayo sida xildhibaanada baarlamaanka qaybtooda ay u taageersan yihiin xukuumadda iyo hannaanka ay ku shaqeyso walow weli uu jiro guuxa looga soo horjeedo mooshinka xilka looga qaadayo ra-iisal wasaare xamse cabdibarre inkastoo aanay weli soo shaac bixin hase yeeshee la filayo in la horkeeno golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya oo la filayo inuu furmo bilowga bisha soo aadan ee may cabdadir maxamed c b a t vkusoo biir asxaabta c b a t v si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsanied